ninka dhalinyaronimadiisa maal gashada waktigaan ka warramaya waktigaagaad waxaad ku maal gashanaysaa aakhire iyo adduunba wuxuu noqdaa dunida dan dadka faa'iidsay soomaydan maqal hebel baa succeeded buu noqday naajix ninkaa hebel weeyaan macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaa buu si fiican u dadaalay wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa midhihii buu hadda guranaya waktigan markaa waxaa u baahan tihiin inaad xoog uga fakertaan waana cayaarida kaga lumin iminka waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri inaad wax akhrido ama macallinku markuu homework kuu dira ku yidhaha intaa kasoo shaqeyno tana kaa macallinka ahay waa mid homework badan kalaaskiisaba haddaad gasho wuxuu ku faraya waxaa laga soo shaqeeya intaa yaroo aada u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go-da waa markaad adigu dareento waktigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso inaad wax ku barato cilmi ku barato cilmigaad doontana waad baran karaysaa laakiin wuxuu u baahan yahay in wakti iyo juhdiya in la geliyo walidaalik dhalinyaro labadaa tale oo keliya haddaan idinku koobo laakiin aad si fiican u fahamtaan oo u qaadataan waktiga sida loo manage gareeya iyo time managementku waa wax cilmi la barto laftiisu macallimiintiina waxay idinka sheegi doontaa saad waktigaaga u isticmaali lahayd sida ugu badan sidee aad uga faa'iidaysan kari lahayd maxay u baahan tahay in waktigaaga sida u wanaagsan looga jadwal bay u baahan tahay to do list baad u baahan tahay waxan baad u baahan tahay waxan baad u baahan tahay si aad waktiga uga faa'iidaysan karto labadaa shay haddaa si wanaagsan u garataan kii koowaad muxuu ahaa ya ilaahay cabsidii waynu leenahay adduunka iyo aakhiraba waxay ku jiraan maxay ilaahay gacantiisa marka isaga wixii aynu ka doonanay in cadhadiisa ku raadino aynu ku raadina maxay ridaa inaynu alla raali gelino inaynu isaga barino inaynu isaga weydiisano inuu nolosha inoo fudaydiyo inoo furo kaasi waa ka koowaad waa ra'si lamr ka labaadna waxa weeyaan maxay waktigaagu aakhiro iyo adduun inuu midun kuugu jiro cimrigaaga qeyb ka mida ha tuurin cimrigaaga qeyb ka mida ha tuurin labadaa haddaa ka adkaataan anaa idiin ballan qaadaya inaad dunida guulaysataan aakhirana guulaysanaysaan labadaa haddaad ka adkaato ilaahay cabsidiisa iyo waktiga ka faa'iidaysigiisa haddaad ka adkaataan adduunkana culamo waxaad doontaan baa noqonaysaan aakhirana waa liibaanaysaan وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين